siyaasi maxamed abib oo ka tirsan xisbiga muxaafidka kulmiye oo telefishinka star kula hadlay magaalada hargeysa ayaa soo dhaweeyay go'aanka madaxweynaha soomaaliland gacanta dawladda dib ugu soo celiyay maamulka kaydka ama shidaalka berbera qaybta abniga ee madarka ciigaal ee magaalada hargeysa iyo walibna goobta la dhigto gaadiidka waxaana sidoo kale maxamed abib ku tilmaamay adeegyada kala duwan ee dawliga maqan dib loogu soo celiyay gacanta dawladda isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi farxad baan xajin kari waayey reyn baa la jii fikir waayey inaan anoo sii seexanaya war saxaafadeedka la soo sheegay runtii maanta waxa iga farxad badnay intuu qof soo qaracay inugu yidhaha maxamed abib adaa lagu magacaabay waxa iga farxad badnay in la yidhahdo haamihi shidaalka ee berbera ayuu madaxweynuhu soo celiyey danta qaranka ku jirta securityga guud ee qaranka ku jira difaaca iyo ilaalinta dowladnimada ku jirta in haamihi shidaalka la soo celiyo waayo waad ogtiina khasaarihii naga soo gaadhay in kumanaan kun oo baabuur ay la dhibtoodeen waad ogtiin shidaalkii laynoo keenay waxa kaloo aad ogtihiin dalku dagaal buu ku jiraa suurtagal ma noqonayso in haamo shacab maamulayo laysku hadlayn karo iyadoo ninka ganacsadihii had iyo jeer wuxuu raadiyaa un isagu dantiisa iyo wuxuu raadiyaa maxaa la yidhahdaa faa'idadiisu raadiyaa waxaan markaa qabaa iyo airbotkii ugu weynaa somalilan ciigaal international airbot inaan securitykiisiiba dowladdu aanay war ka haynin wax halku marayo wax gelaya iyo wax ka soo baxaya khasaaraha ka yimaadana haddana dowladda loola yimaado wuu ka hortegay madaxweynuhu runtii waxaa leeyahay madaxweynaha aad iyo aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne aad maad aragtay tallaabo waxaad qaaday wixii lagu doortaya dadkana waxay kuu doorteen mushkiladaha iyo kuwo kale oo ka fara badan baa dadkiina haysto oo waxaan ka fara baxnay wax qaran leeyahayba maanta hargeysa lagu garan maayo meel jago uu leeyahay danta guud ay leedahay la garan maayo institution dowladdu leedahay oo faa'iido ay ka soo gasho dalka waxaa la bixiyey layrkii waxaa la bixiyey maxaa la yidhahdaa dhulkii baa la bixiyey waxaa la bixiyey maxaa la yidhahdaa hantidii waaweyneeda dalka la bixiyey ee dowladnimadu ay dowladda ku ahayd baa la bixiyey gebigeenna waxaan iska ahayn dad ganacsata u adeeganaya sakuuradka iyo madaxweynaha iyo dhammaantood waxay iska noqonayaan markaana institution dowladdu maamusho oo xoog waaweynaana jirin dad ganacsata u shaqeeya noqonayaan liisanadii baa la bixiyey oo gaadiidkii baa la bixiyey oo buugtii baa la bixiyey madaxweyne waxaan rajaynayaa kuwaasna inaad u soo socoto sidoo kale madaxweyne waxaan kuu soo jeedinayaa abril baa filaya inay ahayd xilligii in la qiimeeyo dekedda berbera inay bixintii la bixiyey iyo horumarintii lagu sameeyey ma inooga fiican tahay mise way inooga xuntay xilligii la qiimeeyey lakin abrileed baa filaya dib ba u dhacday madaxweyne waxaan kuu soo jeedinayaa iyadana inaad guddi qiimeyneed oo akhlaaq iyo aqoontii ay mudnayd arrintaasile intaad geliso inaad eegto madam faa'iideeda ku jirta intay leegtay somaliland kasoo gelaysa awel maxay naga soo geli jiray taasna kala hufto haddii wax ay sax tahay oo wax faa'iidadu inoogu jirto in khaladaadka jiraad ka saxdo ay dadku tabayeen inta mudaahadii la qeyliyay waan ku soo jeedinayaa waxaan ku leeyahay madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambal ayaan ku leehay waanad mahadsan tahay dowladnimadu waa intaasoo loogula dhowaado madaxweyne wasiir waxaan xisbiga u nahay in shacabka loo adeegeed maantaad qaaday wixii aan dadka u sheegnay maantaad fulisay barnaamijkii xisbiga kulmiye madaxiisii waxaan iyagana kelmad odhanayaa shacabka iyo golaha wakiilada golaha wakiilada waxaan la ilmaadeerayaal waad ogeydeenoo haamaha shidaalka fulin dowladeed baa lagu wareejiyey laakiin sharci laguma wareejiyen markii hore oo waxaa ogeydeen golihii baarlamaanka hogaankiisii waa kii isku gacan saaray oo cod laguma ansixin bale aqlabiyadu way diiday markii loo codeeyey sidaa iyadoo abaa awood fulin dowlad lagu wareejiyey waxay ku xidhnaydoon in fulin dowlad ay soo celiyo madaxweyne soo celiyo maalintii dhawatolo waa ku qolo xildhibaanay inagu kiciyey larkay inagu kiciyey haddana waa kuwi markii dambe haddana markii waxoogaa lacaga moogtahay la qeybiy waa kuwii dee dib u ansixiyey waxaa laydinka rabaa idinkuna waa soo noolaateeno waan idin arkaynaa beryahan shaqooyinka haysaan weliba marka laga hadlo waaxda dabagalka hantida qaranka nolol baa ka muuqata iyo didiila idinka muuqata inaad durduro ku ansixisaan labadaa mashruucba dhammaystirkooga inaad durduro ku ansixisaan maydin soo jeedinaynaa madaxweyne halka dhig buu lahaa xisbiga kulmiya mid adigaa lahaa midna xisbigaa lahaa iyo siyaasadda ku shaqeynaya kulmiya markii labaad buu dalka xukumaya marka labaad waxaan kusoo kaambiin garaynay dooro madaxweyne go-aan leh ninkii yidhi anigu ahaa maxamed abib buu ahaa ninkii galbadaa yidhi halku dhigaayo loogadaa madaxweyne markuu dabcigaaga arkee keenay weel walba ay galay beryahan dambe maanta sayidi diila ay muuqata waxay i muuqata inaad go-aan ragannimo leh aad samaysay waa intaasoo loogula dhowaadaa libaax baa idhee la yidhi aabo sida loo warsaday baro intu soo qabtay buu yidhi aabo saasoo lagu adkeeyo madaxweyne halkaasood ugula sii dhowaato ood ku adkayso halku dhiga xisbiga iyo xukuumaddana wuxuu ahaa horaa loo soconaya maanta kowa 8 bilood in hore loo socdo madaxweyne ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.